degmada dhoqosh iyo kamida degmooyinka waaweyn ee gobolka Togdheer qiyaastii 150 kilometir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Burco waxa mudooyinkii u dambeeyay ka soo baxayay warar sheegaya inay ku geeriyoodeen hooyooyin kala duwan kuwaas oo waayay adeeg caafimaad waxaanay xaaladani ku abuurtay walwal dadka ku nool degmadaasi oo iyagu goob joog u ahaa xaaladaha si kala duwan ee ka dhacay degmada waqtiyada isku dhow taasi oo inta badan ay sabab u tahay la'aanta gaadiidka xaaladaha caafimaadka degdeg ah ee loo yaqaan ambulance Siciid Salaban oo ah maamulka xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi ayaa warbixin kooban ka sheegay xaaladda caafimaad ee degmadaasi waxaan warbixin ka dhiibayaa waxyaabo NCS ka baahiyaadka ka dhiman haddii dawladda tahay haddii qurba joog tahayba sanadkan waxa dhacday bishii 9aad in laba hooyo oo ku umulay MCH in labadaba geeriyoodeen markii aanu anagu itaalka iyagu noqday in ay qaadaan oo dadkii u ehelkahaa aanu wargelinay intii ay kharash u raadinayeen ee ay baadi doonayeen ayaa labadii dumar habay israaceen aad iyo baan markaa aad baan uga xumaanay haddaan nahay deegaanka ama degmada dhoqoshay aniga wax walaashay sidaan ambalaasta baladhig lahaa isoo gaadh markii aan saaray ee 2 saacadood iga sii socotay ayaa nafta ka baxday dubigu soo celiyay halkan ayaana ku aasay hawsha waxaa koos garaynaya gaadhigii emergency-ga oo aan MCH ku lahayn markaa waxaan dawladda Ahmed Muuse Diixe oo hoggaaminayo iyo Dr. Xasan Ismaan Yuusuf oo wasiirka caafimaadka waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa sida aan uga heli lahayn aad feerasti ugu horeyn gaadhi ambalaas haddii aanu nahay degmada dhoqoshay in abaalkii aanu dawladda ku lahayn weli kama hayno dawladduna nooma dhegan ugulaan isnidi codkayaga iyo miisaanka iyaguna meel buu had iyo goor ku jihaysa 3 madaxweyne oo ugu horeeya Riyaale nin Maxamuud Axmed Siiraanyo iyo Muuse Biixe intaba waxaanu ka codsanaynay 2 madaxweyne horena noogu ballan qaadeen ambalaas ku xidhan MCH-ka iyo eriyadiisa halka qaar ka mid ah hooyooyinka degmadaasi ay codsadeen in loo sameeyo gaadiidka degdega iyo ilaalinta caafimaadka hooyada dhallaanka anaa madaxweynaha iyo doktorka caafimaadka noo qaabilsanba harta number 1 inuu marka hore gaadhi ambalaasta nala siiyo oo nala gula cararo hooyooyinka lagula cararo hadba abda dhigbaxay ee xanaanada ku dhigbaxay ee xanuunsaday ee ku umulay waxa lagu qaaday la waayay intay hooyooyinkooda ay soo shaqeynayaan isleeyeen ama gaadhi doona ama arigu waxa laga soo waayayo ayaa dhacday hooyooyinka badan ee dadku ku gaana la sheegayo xaweeye waxaan u baahanahay ambalaas hooyooyinka lagula cararo maxamed matan gabalax aerial tv